السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما بدن كلن تونا سن كنا سو دواد برنامج كان لايف ترانسفير ابديت وان كوسو قادنا شيكوين كارما حنت سوق جرب كجران يو قد بد رسمي نقدين فضلا داود عندي اتي صاحب نو عصب جنال كان سبسكرايب نو صار صاحب بدا جوجتنا وحر مقال كان ولا غري وانا كوم حسنتي وانا غنو مجسين وحان برنامج كان كوب الله وانا صاحب رسمي سوق جرب كدع ساعدي ودنبي وح كستال كلا دفع سببت وحارت مانتي بريتو وكليه سادرت سوق وح كستال فيلن كرا haddaba naadiga Paris Saint-Germain waxay gacan ku soo dhigan ciyaaranka lagu magacaabo Carlos Soler oo garbaha ka duulay inay ka soo qaateen kooxda Valencia 18 milyan oo euro taas oo bixiyay 3 milyan gadaal ka bixin doonaan wadarta guud waxa ka baxday 20 milyan oo euro shan sano contract uu qalin ku duugay waxaana dabcan ka shaqeeyay keenista ciyaarankan tayada wanaagsan agaasimaha lagu magacaabo Luis Campos sadarte marka ninka lagu magacaabo Carlos Soler waxa xidiga ka tirsan Paris Saint-Germain waa Spanish garbaha ka duulay mustaqbal fiican leh meel dhow ayaan Paris Saint-Germain ka helay sadarte marka agaasimaha Portuguese ka shaqo fiican ayuu hayaa sidoo kale tan Paris Saint-Germain waxay soo gabagabeeyeen qaadashada Fabian Ruiz oo Napoli ka imaada asigana Spanish ah shan sano contract uu qalin ku duugay sidoo kale tan waxay ku soo qaateen 3 milyan oo euro kadib markii Napoli qandaraas ka dhigay kadib heshiiskiisa 12 bilood qura kaliya ka harsaneed Fabian Ruiz wuxuu gali doonaa booska uu banay Ander Herrera oo dib ugu laabtay kooxdiisii hore ee Athletic Bilbao inaa kale waxaan soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha badan kooxda kubadda cagta ayay ka soo heshay bedelka Anthony waxayna soo qaateen Luis Campos oo kale heshiiyeen kooxda kubadda cagta Sevilla wa Argentinas wararka yar garbahaana ka duulo inkastoo Ajax soo qoodo kooda Hakim Ziyech bin uu soo ceshtay hadana uu soo rageli waasay sida haatan Fabrizio Romano xaqiijinayo Luis Campos ay qaateen yarankan waxa la wada saacadaha ugu soo falle in la soo bandhigo inaa kala tana Safiri ay gan xiso qaadan yaranka lagu magacaabo Adnan Yunusayd oo dabcan free ah kadib markii qandaraas kuna jiray kooxdiina soo shidaad uu ka dhacay sidoo kale saxiyada rasmiga soo qaadan kana xaqiib ka seejira Gilliam si rasmi u soo bandhigan Atletico Madrid Spanish kan garabka bidix daafaca ka ciyaaro wuxuu ka imaada kooxda Spurs ama ay ku qaateen naadiga Simone hoggaamiyo sidoo kale tan waajib kuma inay iibsadaan wuxuuna gala booska u banay Renan Lodi kaasoo ku biiray kooxda Nottingham Forest Raqiliya wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada Madrid hore wuxuu ugu ciyaar jiray kooxda Real Madrid laakiin markan wuxuu ku biiray Atletico Madrid sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha badan kooxda Leicester oo lumiyay daafacooda muhiimka Wesley Fofana oo ay dhaafsadeen ku dhawaa 8 milyan oo pound ayagana haatan waxay gacanta ku soo dhigan daafaca lagu magacaabo White Fires kaasoo u ciyaara kooxda Reims sidoo kale tan daafacan waxa la sheegay qiimo jaban ay ku soo qaadanayaan kooxda Leicester waxayna ka dulqaadeen kooxda Torino oo todobaadadii ugu dambeysay baad uga bugu jirta Fires wuxuuna doortay inuu Premier League soo aado Frenchy League 1 ayuu ka imaanaya saaxiibada qiimaha badan waa rasmi Liverpool daafacooda lagu magacaabo Sepp van den Berg wuxuu ku biiray kooxda Schalke 04 daafaca Hollandeeskan waxay ku qaateen kooxda kubadda cagta ee Schalke 04 ama ay ku qaateen Bundesliga Jarmalku xilli ciyaareedka inta ka dhiman ciyaar doona sidoo kale tan Liverpool wiilkan waxa uu sheegay markuu xilli ciyaareedkan idlaado inuu dib ugu soo laaban doono garoonka Anfield waxay ka dhigantay marka van den Berg mar kale amaah lagu dhiibay waa daafac mustaqbal fiican leh walow weli aysan u suuragalin garoonka Anfield inuu saldhigto suuqa Yurub waxyaabaha la yaabka haatan ka jira waxaa qayb ka ah Man City oo ku dhow qaadashada Manuel Akanji oo daafac kaga ciyaara Borussia Dortmund ee Switzerland waxayna ku qaadanayaan 15 milyan oo euro weliba laakiin haatan journalist lagu magacaabo David Ornstein wuxuu leeyahay 17 milyan oo euro ayaa Borussia Dortmund la soo gaarsiiyay Dortmund daafacan ma cilmi sababtoo ah qandaraaskiisu waa gabagaba 12 bilood ka harsan contract koodina ugu diiday Manuel Akanji inta raqal qaala u jirta laakiin Man City lacagtada shaqeysay Guardiola wuxuu dareemay kulamada ugu dambeeyay xoogaa daafac inuu furan yahay waana sababta keenaysa haatan daafacaysan uu dhoojiyo wuxuuna doontaa Manuel Akanji marka beeb uu yaqaanaa meesha daawada ay taalo isla markaana dabcan daawada degdeg ugu doonto Manuel Akanji iyo kooxis ku soo kordhinaya waxaan kala soo qaadan karnaa Martin Dubravka goolayaha dabcan u dhashanka Slovakia wuxuu imaaday kooxda Manchester United jaaba caafimaad mar kadibna wala soo bandhiga anytime wala soo bandhig kara xitaa barnaamijkan inta daawanaysiin ninkan kooxda Man United Newcastle waxay kaga soo qaateen ama laakiin 5 milyan oo lacagta boon ay dabcan toos ugu qaadan dana markuu xilli ciyaareedka soo idlaado marka Dubravka si hor dhac ah u dhig karnaa ciyaaraha ka tirsan kooxda Manchester United isla ciwaanada Man United waxaa qayb ka ah kowr qabtii maantadii hore waa rasmi waa official wala soo bandhigay Anthony kadib markii tijaabada caafimaad ka gudbay 6 sano contract uu qalin ku duugay 5 sano toos iyo 1 sano dabcan ku darsan karo ciyaarankan haatan waxaa laga shaqeynaa warqada ogolaanshaha inuu helo work permit ku shaqeysan lahaa visa UK uu ku joogi lahaa si dabcan loo diiwaan galiyo qamistan uu ciyaaro kulanka Leicester iyo Man United dhaxmaray Manchester waxay istaan dabcan ilaa ay 4 sano ugu safol inay ka shaqeeyaan processkaas hadii la gaaro dabcan 4 markii la joogo 12 kaabinimo ee xilliga UK dabcan la diiwaan gelin waa ninka lagu magacaabo Anthony kulanka Leicester ma ciyaari doono si kastaba ah Leicester hala diiwaan gal amiya la diiwaan gelin hadda waa ciyaaraan ka tirsan Manchester United wuxuu sugan doonaa ciyaarta Leicester qayb inuu ka noqdo hadii uu soo galo farsama ahaan wuxuu dabcan qayb ka noqon doonaa todobaadka dambe ama haddana uu soo falo kulanka Man United Arsenal ay kula ciyaari doonaa garoonka Old Trafford hadduu Alla idmo inaa kala haare Wings oo ka tirsan Spurs sigan dhankaas wuxuu dabcan gaaray gudaha Talyaaniga si uu tijaabo caafimaad ugu maro kooxda Sampdoria Ingiriiska intee raasan qadka dhex ka ciyaarna Spurs wuxuu kaga tagay ama Sampdoria boss joogta u ballan qaadeen
yoolkiisana wuxuu doonayaa Italian sare uu la qabsado si dabcan dabiic ah sanadkan xulka Ingiriiska kala qayb qaata koobka adduunka wiilkan waxa fasaxay Anthony Conte saaxiibada qiimaha badan qodobada koobka wana transfer ka soo qaadan karno xaqiiq ka ee kooxda Roma xaqiijin bixitaanka Justin Calvert-Lewin weeraryankan daashkan wuxuu ku biiray naadiga Fulham oo ku qaateen 9 milyan iyo bar lacagta euro ah saadarta ciyaarankan ta jaabaa caafimaad u maray Fulham noo soo bandhigayaan kooxda Roma dabcan waxa la leeyahay ciyaarankan taydanaas waxay u fasaxeen si dabcan Joseph Mourinho lagu diiwaan geliyo ama qaadashada ninka uu magacaabo Andrea Belotti waa in weerarka la dira marka Calvert-Lewin culays ka dulqaado kooxda Roma wuxuu ku biiray dhankaasi dabcan kooxda kubadda cagta ee Fulham sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa isla ciwaanada kooxda Roma qayb ka ah ciyaarankooda Amadou Diawara waxay toos kaga iibeen naadiga Anderlecht waxayna dabcan ku liishiyeen 3 milyan oo euro toos in loo siiyo iyo mustaqbalka dii la iibiyey 100% lacag kasta lagu iibiyey Amadou Diawara kooxda Roma lahaan doonto sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada koobka wana transfer ka qayb ka ah saaxiibada qiimaha kooxda Liverpool il gaar ah ku heysa ninka lagu magacaabo Conor Lamar oo waqtiga dheer kaga ciyaara kooxda kubadda cagta RB Leipzig culays ay kala kulmeen qaadashada Australian kan qandaraaskiisa waxa ka arsan 12 bilood oo qura FC Barmudna shirka shakhsi uu la gaaray saadarta marka Leipzig waxay doonayaan saacadaha suuqa ka arsan inay fasaxaan laakiin waxay dalbadeen 30 milyan oo euro ay ka badan inkastoo Liverpool ciyaarankan lacagtaas barkeed ay ku doonay ugu badnaa 15 euro hadii lacagtaas laga aqbalo kooxda kulab uu hoggaamiyay qaadanayaan haddii laga diido iska dhaafayaan sida haatan Sport Bild iyo Fabrizio Romano ay soo daabacayaan wadayaasha qiimaha badan ugu dambeyntii Pierre Emerick Aubameyang Chelsea waxay gaareen personal agreement culayska wuxuu ka jiray dabcan heshiiska shakhsi waa wuxuu dalbanayaa in la siiyo 2 sano contract laakiin Chelsea hal sano waan ugu dambeyntii haatan shabakada goal.com waxay ogaatay heshiiska shakhsi in la wada gaaro waxaan lagu heshiisay saaxiibada qiimaha badan in ciyaarankan la siiyo 2 sano contract ah Chelsea way ka yeeshay laakiin waxa leeyahay in sanad kale dheer dabcan kooxda Arsenal waxay ku xirnaan doontaa xilli ciyaareedkiisa waa sida uu naadiga ula qabsado iyo guulaha uu gaarsiiyo hadda waxaa la rajaynayaa markaba Chelsea in kooxda Barcelona ay gaarsiiyaan dalab rasmi ah oo cusub kaasoo ku aadan dabcan ku dhawaad 28 ilaa 28 oo euro inta u dhaxeeyso inkastoo Barcelona kan ay ku doonayaan 30 milyan oo euro markii heshiiskan uu soo dhawaana marba hadii uu wabi Chelsea heshiyeen waxa dabcan ay ka dhigantay maanta iyo bilowta Chelsea Barcelona madax isla geli doonaan si ninkan lagu kala baxo arinkiisa waan lagu kala bixi doonaa hadduu alla idmo sida dabcan goal.com iyo shabakad sport ay daabacayaan markii ninkan uu baxaan waxa leeyahay Chelsea waxa dabcan lagala xaajoon doonaa inay soo fasaxaan Marcos Alonso oo dhankooda ay ku doonayaan 10 milyan oo euro heshiiska shakhsiga Alonso uu la gaaray Barcelona 3 sano contract uu sii waxaa macquul ah leeyahay dabcan xitaa heshiiska Alonso uu waba in dabcan la isku dhaxwado oo hal agreement uu ka soo baxo ama si separate oo gooni lagu kala heshiiyo sidoo kale saaxiibada qiimaha badan qodobada rasmiga markaan ku laabanno xaqiiqda Conor Hudson oo daay wuxuu ku biiray kooxda Bayer Leverkusen xalaytan soo qaadan barnaamijkan live transfer update in ninkan gudaha Jarmalka uu gaaray tijaabada caafimaad ku gudbuwaan la soo bandhigay maanta wuxuu la gaaray contract ku ag June 2023 Hudson oo daay hadii uu anfaco kooxda Bayer Leverkusen way iibsan karaan laakiin waajib kuma ahan in akalatan kooxda Chelsea waxay rajaynaysaa ciyaarankan tanaasan bandhigiisana soo cishto kadibna dabcan xagaagada oo kooxda ku soo laabta asigoo tayadiis aad u sareysa si kastaba aad Hudson oo daay waxa u dhana hadii uu ka baxsado dabinka u dhigta Thomas Tuchel oo inta badan kursiga kaadka ku hayo wuuna fasaxay oo ninkan Jarmalka ayuu aad dhankaasi Bundesliga Jarmalka ina akal ruu cadaaga William waxa leey London kama dhamaado marba hadii dabcan waxa leey ku soo laabta kooxda Fulham tijaabada caafimaadka gudbay 12 bilood contract la siinayay iyo sanad kale dheeraad ah ninkan Premier League kuma cusbo timaha weyn aqoon fiican u leh Chelsea oo goolada dahabi la gaaray Arsenal labada sano la joog mushaar badan uu ka qaadanayay oo dambeyntii dhankaasi Conference America ku laabtay laakiin hadda Spurs Premier League ku soo laabta xuna caawina kooxda Fulham oo halgan ugu jirta xilli ciyaareedkan inaysan ku laaban championship marka William wuxuu ka mid yahay wajeedii caanka familiar face ka naqaan Premier League ayaa noo soo laabtay waxaan u rajaynaynaa Fulham iyo London ba inuu markal ninkan shito asxaabta qiimaha badan shabakada kasbar waxay daabacday saacada ka hor kooxda Chelsea ayaa waxay diyaar u tahay in dabcan dhigooda Crystal Palace kala xajooda hanaan ku soo qaadana Wilfred Saha Wiliba Palace waxaa la wili ka labaatay laba jirkeedteeda wanaagsan ee lagu magacaabo Conor Gallagher ayaa heshiiskan qayb ka noqon doona inkastoo Palace ay diiday in ciyaarankooda muhiimka Saha inay fasaxaan laakiin ay rabaan gacantina ku soo dhigan Conor Gallagher oo ay ka gudbiyeen dalab gaar ah 27 oo bon dalabkaas Chelsea si kale u dhigan waxay dhayeen lacagtiina heesta waxaan diyaar u nahay Conor Gallagher iyo lacag aan isku indarno si dabcan Wilfred Saha aan nooga iibisiin saadartay marka kooxda Crystal Palace ayaa jawaab laga sugaa saacadaha nagu soo foole hadii ay dalabkan aqbalayaan in kale kooxda Newcastle ay wada xajood la furan dhigooda Arsenal waxayna ka doonaan Alisson Maitland Niles ninkan Arteta uma baahno sidoo kale shabakada 90 minuto waxay daabacaysaa saacadaha suuqa ka harsan Newcastle waxay doonaan ciyaarankan garbaha ka duulo inay soo qaataan ciyaarankan xilli ciyaareed kor ama waxaa lagu siiyay kooxda kubadda cagta ee Roma laakiin waa anfici uu ku soo laabtay kooxda Arsenal culays xoogan uu ku hayaa Gunnariska marka Alisson Maitland Niles hadda Newcastle ayaa soo dalbatay guud ahaan barnaamijkan kula wadaagay live transfer update intaas oo eegaya fadlan daawad hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe ino saar saaxiibada joogtadana waxay muuqaalka noo la garay waana ku maasantii wanaagsan oo muujisin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.